وحيري مركا أنا قبضة والد جينا هاي ما أنا كبحاي حالي ور قبضة واسل عصي مدة كورة فاسنت هاي سقبح وحيري هل شردي أيان وقعد حبحيا مركا أنا كذي يوم ماشي فدي يا يري وحب شردي هكذا جاي سنيني قرآن كسار شيخ القرآن كي قبضة هذي لقوه ذي وحدا أنا قم تجيو وعينا شردي قاس قصب لا إيه أو فيو أضيعه حجري بالواية هي شرط قوام حي وحجري أنا كجبرة واقف حياة لكن وح قصبة مركع أيده كتبه إن أنا نك هذا قالوا بسم الله بوس كذي أيده واقف حياة نك هذا قال يا مركع سوجري سمحات هو كنت أيده إيه نك هذي إن أتكلم سوجري أيده كسر تكتير أو أسيء قشي قشي هذوني سجن هو بكون أسيء سجن هو بكون أيده نويل دبتوني سالبه دبتوني marka wuxuu yiri ninka waxaan ku doortay waa taariikhu salaad oo ma tukado marka ayuu yiri sheekhi ninki wuxuu yiri sheekhu waa beentiis wuxuu yiri ha markaas uu yiri sheekhi idagays waxaad samaysaa gabadha ka tag ninkana ha galin gurigooda agtiisa ku waree aagaas haba ka dhaqaaqi marka arag inuu ninkan tukan waayay oo salaadii ka tagay dhaxgal sifiya ilaahay dadkiisa waxa jira dad badan oo la isku dhax abuuray yaani in waxa la isku dhax abuuray markaan ku leeyahay inay isku dhax jiraan ama isku dooqiyeen ma aha laakiin waa dad waa la isku tiiri midalan adiga marka wax sameysid waxa jira qof wixii waxaas xumaan haduu yahay adiga ka celin kara oo ku dhaayo waxan kuuma fiicna ama way ku fiicayn qasab weeyaan qof un ra'yi ku siiyay inaad heshid een hadda ka hor waxaa dhacday nin iyo xaaskiisa ayaa wada jiray een gabadhii way xanuunsatay muddo xanuunsanay dhakhaatiir badanaa la geeyay waxay noqotay faa'iido la'aan in la ogaado xaalkeeda ugu dambeyntii waxaa loo xaligeeyay meel dadka quraanka lagu saaro kadib sheekhi markuu quraan badan ku akhriyay ayaa waxaa la yidhi jinniya ka dhaxalay gabadhii wuxuu yiri marka aniga gabadha waa la deganahay mana ka baxay waxaa la yiri war gabadhan waa silcisay mudda kugu rafaadsan tahay isaga bax wuxuu yiri hal shardi ayaan uga dhex baxayaa marka ninkeedii oo meesha fadhiya ayaa yiri waxba shardi ha ka dhageysanine qur-aanka saar sheekha qur-aanka gabadhii hadday lagu wada jinniga wuxuu dhahaa aniga ma tagayo waa ina shardigaas qasab la ii oofiyo odaygii wuxuu yiri bal waaya hey shardiga waa maxay wuxuu yiri aniga gabadha waa ka baxayaa laakiin waxaa qasaba markaan iyada ka tago inaan ninkeeda galo bismillah booskeeda iyada waan ka baxayaa ninkeedan galaya markaasuu yiri si maxaad ku keentay iyada iyo ninkeeda inaad kala soocdid iyada kasoo tagtid oo isaga gashay aad gashay ha dhowna isagina wuu bukoonaa sida isagana wuu bukoonaya iyadana way la dhibtoonaysaa labaduba dhex marka wuxuu yiri ninka waxaan ku doortay waa taariikhu salaad oo ma tukado marka ayuu yiri sheekhi ninki wuxuu yiri sheekhu waa beentiis wuu yiri ha markaasuu yiri sheekhi idagays waxaad samaysaa gabadha ka tag ninkana ha gelin gurigooda agtiisa ku waree aagaas haba ka dhaqaaqi markaa arag inuu ninkan tukan waayay uu salaadii ka tagay dhaxgal shaydaankii waaya saasaa inoo balana gabadhii way bogsootay way fiicnaatay gurigeedii yaa loo kaxeeyay ninkii muddo kadib markii sida xaaladda ahayd gabadhii way iska caafimaaday muddo kasoo wareegatay ayaa gabadhiio socota waxaa u timid sheekhiyo waxay timid waxaan kuugu imaaday ayay tiri maanta inaan kuu mahadceliyo markaasuu yiri maxaa dhacay bal ninkii iiga waranoo salaadii ma tukadaayo xaaladiisu wax ma iska bedelay markaas tiri ninkayga masaajidka furihiisaba isaga ahaya imaamka wuuba uga horeeya markaasuu wuxuu yiri alhidaaya min allah hanuunka qofka insaanka ah cid kusoo ridi karta aan allah subxaana watacaala ka ahay marka ayuu yiri gabadha waxay ku tiri sheekhow ilaahay ma hanuuninine aniguba ma aanan xanuunsanayn tiri
kiisa waxaaba kasoo kaysaba qofku inuu baqo wax uu ka cabsaday arkay waxay tiri anigu ma aanan xanuunsanayn jinniga beenbeena isugu riday sababtoo aninkayga salaada muuse tukan jirin muddo dheerna waxaan ka kari waayey war salaada tuka waajibka kugu ah sidaas darteeda tiri ayaan waxaa danta igu kaliftay inaan jinniga isku rido si uu u cabsado marka hanuunka ilaahay subxaana watacaala waxaa kasoo keeyey inay iyadii iska dhigtay ha qof xanuunsan ninkiina uu ka baqay shaydaankan gabadhid xanuunka ku riday oo dhibay ama kugu soo wareegaa dee bal haddeeba salaada tahay un iska tuko marka horta qofka ilaahay ayaa hanuunin kara laakiin waxaa arkaysaa dad badan oo aanan haysanin ka tagay xaqii iyo wixii ilaahay u dirsaday iyo meeshii loogu talagalay waajib u ahaa ka leexday oo mid qaala darro kusoo noqonaya isla markiiba xanuun yaroo lagu ibtileeyey dhibaato yaroo qabsatay oo ay mar ilaahay xasuusteen laga bixiyey oo kaleeto iyo waxyaaba sidaasoo kaleeta marka gabadhii waxay tiri anigu maanan jiranayne jinniga waa isku riday marka bushro sheekadan waxayna baraysaa horta hanuunka ilaaha iskale gabadhaana sabab bay u ahayd inuu ninkan hanuuno sababtana ayada keliya kuma soo degtay ilaah baa qalbigeeda kusoo dejiyey gabadhaana yacni ilaah markuu qofka hanuuninaayo wax walba sabab walba wax walbo dhaco xag alle ka imaadaan meel baa loo soo geliyey ninkaa waxaa ka qaldaneyd horta ilaahay nimcooyin buu na siiyey alxamdulillah alshukrulah diintan maanta nagula tuugay sida raaxada lanagu soo gaartay horta dad badan baa usoo dhintay sina loo soo gaarsiiyo qof baa asaga oo ashhaadanaya loo jarjaraayay marka diintana yacni ilaahay salaadan waa sahayda loo qaato aakhira adduunkan leerta maantana marayso way dhammaanaysaa waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo laga fursan karo jannada si lagu shaqaysto way yar tahay haddana inta shaqaysanaysa aada bay u yar tahay salaadiyo waqtigeeda aan lagu dukanayn oo aad yacni easy ka dhiganaysid adigoo iska dhaafaya salaadii waxyaabo kalena aad kusii ordaysid marka sheekadan waxay tusaale u noqonaysaa in cabsidaas ninkaas lagu sameeyey uu ka cabsaday uu ilaahay hore uga cabsan waayey ilaahayga caafimaadka kusii wuu awoodaa inuu ku xanuujiyo ilaah waxaa la yidhi xayidile xaraarigu noolee qof xaraaruga oo aada isleedahay duhurka ma gaarayo amba hadda ma gaarayo baa uu kaga caafimaadaya ka kacaaya qof caafimaadkiisii taam u ahaana oo hadda kuugu dambeeyey baa waxaa lagu leeyahay qof hebel wuu dhintay waqtigiiyaana intaas ku ekaa marka waxaan kula dardaarmaynaa in waqtigeena meel loo soo joogo ma ogin ilaahay horta hanugu wada hanuuniye wadadiisa toosan dad walbana ha ku hanuuniyo salaadana ilaahay hanugu hagaajiyo dadkaana waxaan leenahay dhalinyaroy intaa yartahay yacni waa yarahay ma dhinta lama dhaho waa inaad ka faa'iidaysataa waa inaad salaada ilaahay hanuunisaa gabadhaasna dee ajir bay shaqaysatayoo qof bay soo hanuunisa.